munaasabadan ahayd mid ballaadhan isla markaasna ay ka soo qayb galeen wax garadka culimada diinta iyo sidoo kale qaybaha kala duwan ee bulshada gobolkan Togdar ayaa ahayd munaasabad ay muassasada Al-Karam ee magaalada Burco ay ku soo bandhigaysay buug la magacbaxay halbeeg hirdanka fikradaha iyo habraaca fahamka waana buuggani qoray Dr. Cabdiqani Xuseen Maxamed Bader munaasabadaas oo goorintiba waxa ka hadlay gudoomiyaha muassasada Karam waxana wiiye waxa aan doonayaan yar oo hordhacayna aad ka sheego muassasadan qaban qaabisay xafladan oo ah muassasatul karam lidacwati wa tanmiya oo doktorka buug qoray iyo martida iyo xafladuba ay u yihiin marti sharaf waa muassasatul karam lidacwati wa tanmiya oo ka hawlgasho gobolka Togdheer ee ku hawlan arrimaha dacwada iyo faafinta inta badan culimada gobolka ayaa ku mideysan waxa aanay ahdaafteeda koobaa tahay fidinta diinta islaamka iyo horumarka bulshada qoraaga buugga sheekh abdul qani waxa weeyaan waa aqoonyahan ku xeel dheer culuumta bangiyada islaamka heerkiisa wuxuu PhD uu doktorku ku takhasusay oo ku qaatay bangiyada islaamka waa aragnimo dheer oo dhowr iyo toban sano ah ilaa 12 sano ilaa 20 u dhaxeysa ayuu doktorku xambaarsan yahay oo sitaa sidoo kale doktorku waa muassiskii jaamacadda Badar oo 2008 dii laga daafuray oo lagu furay gobolka Muradjeex Hargeysa doktorku wuxuu ka tirsan yahay xubnaha komishanka talenta sare oo ku magacaaban doktor dekreto madaxweyne geesta kale waxa munaasabadaasi ka hadlay qoraaga buugga Dr. Cabdiqani Xuseen Ibrahim Badar waxaanu faahfaahin ka bixiyay buuggani asalahan buuggu waa cilmi baaris weeye u yaalla hab akadeemi ah oo ka jawaabaya su'aalo ugu dambeyna gaarayo soo bandhigaya nataaij ama results buuggu wuxuu ku wareegayaa ama uu ka jawaabayaa ugu yaraan saddex su'aalood wuxuu buuggu ka waramayaa horta fikir maxaa la yiraahdaa muxuu u qaybsamaa siduu u bilaabmaa sidee buu ku dhammaadaa buuggu waa toban chapter waa saddex qaybood oo u qaybsama cutubyo toban cutub bay u sii qaybsamaan cutub kasta qaybta hore waa saddex waa afar cutub qaybta labaad saddex qayb saddexaadna saas u yaalla toban cutub oo u qaybsan saddex baa qaybood waxaan rajaynayaa buuggani wuxuu ka mid ahaa mashaariicda dhow ama qorshaha dhow igu qoraa ee Ilaahay aan weydiistay inuu dhameystirkiisa igu siiyo waayo waxaan dareensanahay inuu difaac diimeed yahay waxaan rajaynayaa Ilaahay subxaana wa taala xaqiisa in ajar lagaga heli karo laga yaabo in dadka dhalinyarada ama dadku qaarkood arkaan inuu qaali yahay waxaan u ballan qaaday dadka aan iibsan karin in dhammaan maktabadaha akhriska xubno ka tirsan culimada diinta iyo sidoo kale dhakhaatiirta gobolka Togdheer iyo shirkadaha ganacsiga ee magaalada Burco oo iyaguna munaasabadaas hadal kala duwan ka soo jeeday waxay qoraaga buugga ku dhiirigeliyeen qoritaanka buugga kala duwan oo tira badan marka anagu kulliba insha Allah waad la darayay waxaan ku dhawaaqaynaa qadar buugaga konton buug baan insha Allah baan qaadaynaa afartan buug waxaan ku wareejinaynaa muassasatul karam oo wax badan qabatay khair Allah siiyay oo dadaalay oo baahan laftigooda in la iska rab taago dhaqaale ahaan iyo maartay iyo wacyi gelihaanba lagala qayb qaato waxyaalaha ay u taagan yihiin ay ka shaqeeyaan dan dhinaca buuga ku horeeyo waa meel dihin meesha uu abaaray dhinaca tarbiyada noolaha waa ku ugub bulshada soomaalidu inay fikirto hirdanka iyo loolanka ka dhex aadamaha hirdanka dhexeeya saqaafadaha iska soo horjeeda xaqa iyo baad hirdanka dhaqaalaha iyo suuqyada iyo sayladaha wax lagu kala gato hadiisa kulli dhinaca maadada waa u jecelahay waa u jecelahay bada in la dhiirigeliyo ay tahay waxa weeye un dee kelmad tusaale ah ina siiyo Burco inay ka hawlgasho marka library caam ah oo public library la yiraahdo inay ka hawlgalaan loo baahday dhakhaatiir ahaan waan soo kicisay oo waxa weeye dee diyaar baan u nahay inta dhakhtar ay joogto waa u qaadaya tiradoodana ahayn ba horta sodon buug kulli nooga dhig sodon ka buug horta noo soo qaada sodon ka buug waa qaadayna insha Allah taala ilaahay mahadiisa kadib waxaan u mahadnaqayaa Dr. Cabdiqani waxaan aad u la yaabsanahay oo xasuusanahay sanad ka hor inuu noo soo bandhigayay buuggiisii hore ee ku saabsanaa dhaqaalaha bangiyada islaamka maantana in mar labaad oo af soomaalikaasina ku qornaa maantana mar labaad inay caawana mar labaad inay isla goobtuna ay goobtan ahayd hudheelka laftiisa sanad ka hor runtii waa wax Ilaahay loogu farxo wa Khalid Bakayle Fagaanaraga Xorta Star TV Burco